maanta ummada u gudbino baarlamaanka Soomaaliya inuu isku yimaaday kulankeena caadiga ahaa 26 Oktoobar maanta waxa runtii laga dareemayaa baarlamaanka jawi aad u qurux badan oo loo soo dhaweeyay markabkii shalay yimaaday ee ummada Soomaaliyeed u yimaaday guusha taariikhiga ee dalka Soomaaliya u tilaabsaday dhinaca cagaaran dhinaca dooga ah dhinaca dakhliga ah dhinaca lacagta Soomaaliya runtii shalay waxay ahayd maalin taariikhi ah xilbanaanada waxay isku marxabeenayeen isku hambalyeenayeen in ay ahaayeen lahaayeen sharaftii baarlamaankii keenay heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiga baarlamaanka sanadkan jooga iyo golaha wasiirada xukuumadda qaran iyo madaxweynaha dawladda isku duubnideeda waxa laga dareemayaa runtii siyaasiyiinta halkan jooga shacabka Soomaaliyeed iyo run ahaantii guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta laga dareemayo farxadii shalay ee Soomaaliya ku yimaaday markabkii sameynaya sahminta iyo soo saarista shidaalka ee dalka Soomaaliya wuxuu ahaa dakhli ama waxay ahayd wax ummada Soomaaliyeed ay ka sheekeyn jirtay ku hamin jirtay in la helo shidaalka Soomaaliya gudaha ku jira baahida in looga baxo maanta ayaa wadadii saarannahay waxaan rajaynayaa inaan ku guuleysan doono waxaan rajaynayaa in ay horumar iman doono insha Allah barnaamijka horta waxaan filayaa inaad xasuusato in la keenay oo heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga baarlamaanka si aqlabiyad leh ee gacanta ugu wada taageen maadaama hadii aad la socoto waxa ku jiray heshiis dhaqaale iyo difaac waa heshiis dhaqaale iyo difaac oo isku jira oo hal heshiis ahaa oo ummada Soomaaliyeedna loogu heelinayay waana la mariyay kaasaan jeclahay saad ogtahay ummada Soomaaliyeedna ogtahay halkaas iska hubo shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubbaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.